jaaliyadda Puntland ee ku dhaqan dalka isutaga Imaaraadka Carabta ayaa xaflad soo dhaweyna u samaysay injineer Maxamuud Khaliif Xasan Jabiye oo u taagan jagada madaxtinimada Puntland ee soo sanadka soo socda dhici doontay 8da Janaayo. Xafladaad u ballaaran oo ka dhacday magaalada Dubai Sheraton Dera ayaa halkaasi waxaa ka soo qayb galay siyaasiyiin, cuqaal, isimo, waxgarad, haween iyo dhalinyaro. Waxaana halkaasi laga soo jeediyey khudbado aad u tiro badan oo lagu ammaanayo laguna soo dhaweynayo murashaxa jagada madaxtinimada Puntland sanadka soo socda. Waxaana sidoo kale halkaasi ay isimadii uga duceeyeen murashaxa injineer Maxamuud Khaliif Xasan, iyagoo oo sheegay in uu noqon doono Ilaahayna ka dhigi doono musharaxii bedeli lahaa madaxda haatan dalka haysa. Islamarkaasina waxa uu murashaxan ay ku ammaaneen waxqabadka uu qabtay ganacsigiisa. Sidoo kalena waxay kala dardaarmeen in Ilaahay haddii xilkaasi uu dhiibo in uu siday daacadda ee dalka kitaabka ugu dhaartay aw uga soo baxo. Waxaan leeyahay injineer Maxamuud Khaliif Xasan, hadduu khayr kugu jiro Allah ku waafajiyo. Wixii khayr kugu jiro dadku waxay yidhaahdaan ha noolaat, ha noolaata oranaya. Waxaan leeyahay haddii khayr kugu jiro Allah ku waafajiyo. Waa warka saxda awow. Maxamuudow maanta nin wanaagsan baa tahay, mustaqbal oo fiican oo hormoodka ummadda. Haddii Puntland inay kugu jirto inaan mas-uul ka noqotid oo khayr kugu jiro Allah ku waafajiyo. Murashaxa madaxweyne ee Puntland injineer Maxamuud Khaliif, waxaan leeyahay injineer ku soo dhawow haddaanu nahay jaaliyadda Imaaraadka, waa kusoo dhaweynaynaa, waxaanu kugu soo dhaweynaynaa gacmo furan. Waxaanu rajaynaynaa inaad ka mid noqotid tartamayaasha sanadka soo socda haddii Ilaahay yidhaahdo xilka madaxweynenimada. Waxaan u malaynayaa dadka taariikhdiisa yaqaana Maxamuud weyne oo ka sheekeeyeen Puntland hadda waxay u baahan tahay cid ku soo celisa maqaamkii ay lahayd ee ay Soomaali ku lahayd intii lagu aasaasay, maadaama anigu dinin qabiil ba yihiin oo dadku dhan muslimano. Halka waa qasab inaan ninka aan usii ducayno oo ka soo qayb galo imaada murashaxnimadiisa Maxamuud Khaliif. Ilaahay baan uga baryayaa inuu fududeeyo kolii murashaxnimadu xanuunkii leedahay baan garanayaa, iyo warwarka xil laguma carabo. Kolii anigu waan soo maray, waan ogahay ummadda Soomaaliyeedna mar maalin walbaa ka mid aan dabcayn inuu gaabiyo. Insha allah mar baan ima doontaa maqabsadaan maa, laakiin tidabartiisa doctorka laftigiisu aad buu dadaalay jidada hadday tahay dekada hadday noqotee meelo badan hadday noqotee waa sameeyey. Waxaan kuula dardaarmaynaa kow, haddii Ilaahay horta meesha hadday khayr kuu tahay, annagana aad khayr noo tahay, nood adiga khayr inay kuu tahay keliya, annagana aad khayr noo tahay. Horta Allah fududeeyo ku oranay haddaysan kuu ahayn, oo hadalkaas waa u baahna Ilaahay lagugu oran karo. Waxaan ku darayaa erayo gaaban oo aan ka wado bulshada qaybaheeda kala duwan oo wax badan wacanaya. Sidaan la socono, qofku markuu musharax yahay wax badan buu sheegaa. Markuu kursiga tago, qofkii qofkaad garanaysa ba ma yani waxyaalaha dibka muhiim oo keenaada dowladdan sida aan tacliintiisa dhexe iyo sare iyo hoose wuxuu ku soo dhameystay magaalada Garoowe iyo magaalada Garno. Sanadkii uu ka baxay secondary-ga wuxuu arday ugu sarreeyey gobolka Bari, kabacdina wuxuu galay jaamacadda Soomaaliya, wuxuuna bartay fieldiga injineernimada, wuxuuna ahaa ardaygii koowaad, waxaana lagu qaatay associate professor, isla markiina waxaa loo diray Italia oo loogu diray tacliin sare lagu soo suufiyo. isagoo halkaa jooga tacliintiisa sare wata ayaa dalku burburay. Kabacdina wuxuu u haajiray oo ahaa deweynagii kuliya wada qaxlay, wuxuu u qaxay waddanka Maraykanka. 15 years markuu joogay Ameerika, markuu 20 sano joogayna waxa uu gaaray isagoo aan prime minister ahayn, isagoo aan madaxweyne ahayn, isagoo aan safiir ahayn, isagoo aan wasiir ahayn, inuu yahay waan filayaa ninka keliya Soomaaliya oo White House uu ku qaabulay madaxweynihii talada hayay xilligii Obama uu casharaf ku sugiyey oo saacado waqtigiisa uu halkaa kula qaatay. Marka
عيد بينا في كنيسة ومقرايسة سفي عن أسود وينيني وأنا أقول لك أن أسودي لك شكينا يواضي مقرايسة في عن ومقرايسة وحين سوطة سيدي اللي لك شيء يا بك إن شاء الله وأنا أسود وينيني إن شاء الله عادي لأيضور أنا وأنا أسمى لنا أسمى وأحضر بيلي وحي إلي على هايين وأفقين قال لنا محمود خليف صدوي سعودية وساجم محمود خليف صدوي ذكره أسمع دي سنة خلينا يا انتي يا تاي اللي بنتو سيا قرط الله يستقبله أمير محمود وأقبل كل أبوه وحوي محي تاي وأكون شخصي رسول ويني لو ألقى هالله حيت على سبب تعرس النوير إنه إنجنير محمود خليفة وطن قلب الكويت رنتي وحليري ما الله يشكر الناس لا يشكر الله أفك عن ذاتك أمها العلم إلى أمها العلم رنتي محمود خليفة أدعي عقولة كلمة بدأ خلينا قاتل قبل وبين محمود خليفة أيوه يسويت هاي مويدي بنت الآن لغاكم يوصغالي طبنك haddii ay arimahaasi aad igu soo qabteen ayna masiir umadeey tahay waxay hor yaalo oo leegu dhirigelinayo waxaan go'aansaday wadadii ilaahay iyo rasuulkiisu u jideeyeen arimaha masiirka in loo maro inaan maro anigu waxaan ku barbaaray diin waxaan bartay istikhaarada anoo yar انت ان حسوستو قوان ما قادن ان كيس تخاريسن او ان الهي خالقها اي عب محاقرسون ان يقول او استخاريسن كبعدنا وحان بلابي ان عن حرمين كآذو صدح قور ايان حرمين كتغي كون سو استخاريستي سيكا سباها دي حفلة دانايا هيد ميد اقسيهر سلالوسو اقاسيما اسلامر كاسينا ايشارية دبتلان كسو دوينيين انجنير محمود خليف حسن شبيه ومرشح وتاغن جغدا مدحتنمد بنتلان ايي دحي دونتا 8 جنايو 2019 عبد الرزاق محمد سعيد شبعان SBC دبي